marka hore waxaan leenahay inaa lillaahi waa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa halkan taasi tiraanya looga diraynaa jeneraal Khaliif Ciise Mudan oo ku geeriyooday waddanka Turkiga. Waxaan leenahay intii uu ka dhintay wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Puntland, iyo gaar ahaan qoyskii uu kasoo jeeday. Dhammaan samir iyo maahin laga siiyo. Wuxuu ahaa nin runtii jeneraal ah, aasaasayaashii ee Puntland buu ka mid ahaa. Aad baan uga tiyaarisanahay runtii tacsida ku timi. Waxaanu marka mar labaad iyo mar labaadle in laillaahi waa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay hauna xariso jana firdowsa Allah geeyo. Aabadii iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday Allah hauna xariistay jeneraal Khaliif Ciise Mudan. Ilaahay waxa uga baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, ehelkii qaraabadiina uu samar iimaan ka siiyo. بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وإنا إليه راجعون وعن تعسي تيران يلقى لنا جرنا الخليف عيسى مدن وهذا نرشه يجري دي الساعة عاد بانو تعسيين إن قويس كي يقرابة وكي قريو دي يدام ماان شعب كرير بوتلان إيه سومالي انتبا وحوا أهلي قرن بوتلان كاقيب غاتي أساس كيدي يدبريس كيدي حريستو خليف عيسى مدن كان كي يجي وحبادن بماركتي كل يبعاني قتلية إياها wasiirkayaga amnigana waa ahaa insha allah ilaahay waxaan ka baryaynaa jannada firdowsi ilaahay inuu ka waraabiyo innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun ilaahay hauna naxariisto jananka ilaahay hauna naxariisto ilaahay jannada ha ka waraabiyo ilaahay dhammaanteenba iyo wuxuu ka tegayba samar iyo maahina ka siiyo raajicuun halka waxaa rabaa inaan uga tacsiyeeyo jeneraal Khaliif Ciise Mudan oo ka mid ahaa siyaasiinta soomaaliyeed ilaahay hau naxariisto khaliif wuxuu ka mid ahaa odayaasha puntland aasaasayaashii puntland ayuu ka mid ahaa wuxuu kaloo ka mid ahaa ganacsatada ugu waaweyn ee reer puntland ee gaar ahaan aasaasayaashii shirkadda boolis dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa uga tacsiyeynaa geerida xanuunka badan ee ku timi qof kastana waa dhimanayaa waxaanu leenahay ummadda soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay u soo ducayaan ilaahay hau naxariisto kulana soo daaqatil mowt mowt waa lagu xukuman yahay rabbi baa ummadda ku xukumay waan wax wada sugayo loo wada taagan yahay waxaan saakaalanka tacsiid tiiraanya leh u dirayaa ummadda soomaaliyeed gaar ahaan reer puntland qoyska iyo qaraabadii ka geeriyooday jeneraal Khaliif Ciise Mudan oo ku geeriyooday wadanka Turkiga wuxuu ahaa isdhaba odayaal soomaaliyeed ee soomaaliya u soo shaqeeyey saraakiishii soomaaliya ka mid ahaa aasaasayaashii puntland wuxuu ahaa nin muctarif ah allahu naxariistaan leenaa ilaahay abuuray waa naga jeclaaday